كلهم بلارنو لغدو دا يي حبكو غو عاني لو دريي لكرا لونا هاگا جين كرا نظيفين تهيليبكا يا مانتا كفور مي خوتيل توكلو كيا لمقالة برعو كلان كان ايا وحاكا قيب قادن ايا إلا صدن حمنا دوكا كلان صدا إسكاشي توين كهيليبكي مقالة برعو يي ولي بشركة دا هيليبكا كلان كاسو لغو لفقوري دونا صدا وقوف اللو مارين كرا لغونا حافيد كرا هيليبكا دكتور عبد الرساق جامع واسركال سروكات سن هايد FCF Germany ayaa ka qayb qaadayaasha kulankan u sharaxay nafarka ku dugan kulankan isagoo doktor ku xusay in kulankan yahay mashruuc ahilibka kana kooban yahay laba qaybo oo kala ah wacyigelinta iyo hagaajinta hilibka iyo waliba talaalka xoolaha asfuuni waxa weeyaan in aan idin la socodsiino mashruuc ahilibka waxaan u malaynayaa qaybta faaw ayaa u xoog badan oo waxa weeyaan doorka gobolka dibadda iyo ay ka hadlayso hilibka وقرب يحي هذه انتقلوا سوماليا ويتهي إن أن شيء برد عن كلمة ويحويان يعني مشروعه حد وإن لتيه إلي بالسوماليا مشروعنا يا وحاسك كاشنا يا هاي الدبيرها يا عنتدا دون كيفو iyo waliba hay'adda kale caalamiga ee FCF Germany waxaana kulankan ballaaran salka ku ayaa sidii loo tayeen lahaa hilibka xoolaha duduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Hindi oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa xusay in kulankan yahay mid muhiim u ah hilibka dalkan Soomaaliland isagoo xusay duduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer in xanaanaynta hilibka xooluhu ay qayb weyn ka qaadato nolosha bilaadanka hadii goorna hilibka marka laga hadlayo iyo dadkii waxa kelmadda hadii goob la isticmaalaa loo soo qaataa health animal health people marka uu xoolo caafimaad qabo dadku waa caafimaad health people health yaani health animal health people maana waxa weyn cudurro badan oo aynaan arki jirin baa bakshe brucella bakshe salmonellosis baa bakshe shigeela waxyaala cudurro badan oo dadka iyo transmission of disease jira hadii goor waxa loo soo celinayaa hilibkii waxyaalaha xumaynaya baa qusheeno hadii goor wax weyn gacantiiba xumaynaysa kursigan fuulayba xumaynaya hawadan soconaysa baa xumaynaysa waxaa la waxaa soo dhan waxaa maalin walba seminar awareness waxa laynoogu soo celinayaa repetition shalay baan waxaan aragnay maanta maxaa loo soo celiyay ma aqoontii waa laynoogu disiyay si aynu ula tallaabsano casriga modernka cabdillaahi yuusuf iyo saraakiil badan oo kulankani ka hadashay ayaa xusay in waqtigan loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa tayeynta iyo weliba iyo nadaafadda hilibka maxamed ibraahim xasan